waxa maanta magaalada baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya seminar soconaya muddo 3 maalmood oo looga furay shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda biyaha warjanay ee ku taala magaalada baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah koonfur galbeed. Seminarka ayaa waxaa xariga ka jiray wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Aadan Xasan Maxamed Usama. Wasiirka ayaa dhinaca kale waxa uu soo booqday dhowr ceel iyo dhowr baraag oo lagu dhisay duuleedka magaalada Baydhabo oo hadda laga wado dayactir maadaama magaalada Baydhabo ay biyo yaraan ka jiraan baraagahaas oo la doonayo in lagu siiyo biyaha dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Wasiirka ayaa waxa halkaasi uu ku faahfaahiyay ajendaha laga leeyahay baraagahan la dhisayo iyo ceelalkan la dayactirayo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Geekmay kormeel hanka banay qaabka in shaqeeyaan ceelasha ka yaalan degmada Baydhabo. Ka wasaaradaha runtii may dardar gelin fadahayna inay umatan ku nool degmada Baydhabo iyo biyo ku filan helaan. May geekmay kormeel hanka banay shaqo ka socotay eerida Bayhaw oo meel raayis ilaa iyo faray local ka dayactirahay shaqadii tan isan ha aragnaato runtii shaqadan hooba dhamaatay rajaynay in wal wing isku bedelo doono meel raayis dhiniga biyo may kale wadnaha in meel raayis magaalada biyo kelin biyo gelin kara meel raayis soo bina taaso meel raayis wasaaradda qorshayaasha iyo meel raayis sanadkan hadda meel raayis bilaawday inuu may fadaan magaalada Baydhabo ee guud ahaan deegaanada koonfur galbeedba in walbadan isku bedelan dhinaca biyo Baydhabo ayaa waxa ay ahayd magaalo caan ku ah biyaha fara badan balse muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa ka jiray biyo yaraan soo food saartay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka koonfur galbeed iyada oo ku soo qulqulayaan dadyo ka soo barakacaya deegaanada u dhow magaalada Baydhabo. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, TV-ga Caalamiga Star TV, Baydhabo, Janaay.